madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo u quusgooyey turkiga iyo soomaaliya ayaa sheegay inaan hargeysa laga maamulin muqdisho isaga oo ka hadlaya wadahadalada addis ababa iyo xamar uga furmaaya waddanka turkiga ayaa waxa uu sheegay inay somaliland iyo madaxbanaanideeda faragelin qaawan ku yihiin dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee dhex maraaya itoobiya iyo soomaaliya iyadoo habeennimadii xalay ahayd madaxweynaha turkiga uu sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka itoobiya abiy axmed cali ay isku afgarteen inuu ka laabto heshiiskii is-afgarad ee somaliland iyo waddanka itoobiya taasi beddelkeedana itoobiya ay helayso deked ku taalla biyaha hindiya oo ay soomaaliya siinayso sida oo kale turkiguna uu dhisaayo ku qanacsanaanta arrintaasi ee addis ababa ayaan la ogeyn heerka iyo halka ay gaadhsiisan tahay balse wararka ugu dambeeya ee laga helayo wadahadalladan itoobiya iyo soomaaliya ka dhexeeya ayaa sheegaya dhinacyadu inay aad isugu dhow yihiin oo haatan uu dhammaad iyo is-afgarad ku dhow yahay isfahanka ra-iisul wasaare abiy axmed iyo madaxweyne biixi ee ku taariikhaysnaa bishii koowaad kowdeedii haddii ay ka laabato dowladda itoobiya ayaa guuldarro weyn oo diblomaasiyadeed ka soo gaadhaysaa somaliland inkasta oo aanay ahayn dhaawac aan laga soo kaban karin hase yeeshee jawiga doorashooyinka ee ay somaliland haatan u jahaysatay ayaa ka dhigaya wadnigoo siyaasadeed oo soo gaadhay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne biixi iyo xusbigeeda kulmiye waddanka turkiga ayaa qunsuliyad ku leh magaalada hargeysa ee caasimadda somaliland taasi oo aan la ogeyn hadday wadahadalladani guulaystaan tallaabada ay ka qaadi doonto somaliland balse madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa ku tilmaamay deelqaaf dhinaca madax bannaanida dhexdhexaadinta tan uu turkigu hogaaminayo haatanna ay wararka ugu badani sheegayaan ama kuwii ugu dambeeyey inay najax iyo isfahan buuxa in laga gaaro ay ku dhowdahay taasi oo dhigaysa in dowladda itoobiya ay ka laabato isfahamkii somaliland saddex iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeysay ayuu ahaa rajo la naawilayo iyo rabitaan shacab aqoonsigu diblomaasiyiinta somaliland ayaana sheegay inay aqoonsi weydaarsanayaan 20 kilomitir oo biyaha badda casii kulaalaya taasi oo itoobiya laga kiraynaayo dhawaaqaasi maqalkiisa ayay shacabku gacmo furan ku soo dhoweeyeen hase yeeshee gadaal ayay dib u gurasho itoobiya samaysay iyadoo 30 casho oo keliya isfahamku in heshiis rasmiya loogu beddelo ay ahayd xeeldheerayaasha siyaasadda ah ayaana si weyn uga dayrinayay markii ay muddadu gaadhay 7 bilood hargeysa oo diyaara iyo addis ababa oo weli dib u dhigaysa is-afgaradka in heshiis rasmiya loo beddelo ayaana shaki weyn abuurtay balse tiraba 2 jeer oo hore ayay fashilmeen wadahadallo u dhexeeyey soomaaliya iyo waddanka itoobiya inkasta oo aan la ogeyn kulanka maalinta berita ah ka qabsoomaya waddanka turkiga waxa ka soo bixi doona iyo itoobiya sida ay uga tanaasulayso rabitaankeeda biyaha badda cas wararka ugu badan ayaa sheegaya in dhinacyadu aad isugu dhow yihiin dhawaaqa madaxweyne biixina waxa uu u muuqdaa mid aan waxba ka bedelayn dhaqdhaqaaqyada haatan socda